حزبiga mucaaradka ee wadan ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn uu xumo magaalada Hargeysa gaar ahaan hotelka Guuleed uu sameeyay taageerayaal iyo sidoo kale xildhibaano aqoonyahanno iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa munaasabadani ballaadhan ayaa waxa goobjoog ah murashaxa jigada madaxweynenimo xisbiga wadani iyo sidoo kale saraakiil iyo siyaasiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga munaasabadan soo dhaweynta goorintii waxa dal kala duwan ka soo jeediyay taageerayaashani ku soo biiray iyagoona faahfaahiyay sababaha ay ugu soo biireen xisbiga maanta farxad weyn ayay tahay iyo taageerayaashayda aan kula naaloodo farxadda xusbiga wadani xusbiga wadani ha noolaado codkeenu soo maaha xusbiga wadani codkeenu soo maaha xusbiga wadani waxqaladkoodii laakiinse cidna loo sheegi maayo toddobadan sannadood waxa la socotaan waxa ay yihiin waxa la socotaan in waxbarashada ay baabaadeen iib tahay tayadeeduna ay xun tahay waxaa la socotaan dhalinyaradu inay bilaa shaqo tahay waxaa la socotaan caafimaad xumada iyo sida dawo xumada iyo dhakhtarku uu jiro ma cid baa doonaysa inay nagu soo noqdaan cid baa doonaysa inay nuu footayno waxaan halkan mar walba horena anima ka ugu leeyahay mar labaadna aan leeyahay waxaan ka mid ahay xubnaha ku soo biiray cudud iyo caqliya ciidanba xisbiga wadani waana mahadsanti waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu maanta si buuxda u ballan qaadaynaa haddaanu nahay haweenka gaashaanbuur hal cod aanu leenahay inaanu meel kala marin codkayaga waxaanu siinaynaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo xisbiga wadani insha allahu tacaala ballanteennu waa wadani gaashaanbuuri waa wadani waxaan ku leeyahay ku seexe ku soo dax ku doomiye codkayagu waa adiga sahamo badan bay dilatay sahamadii waxay soo sheegeen xisbiga wadani inay danta ummadda iyo dalkuba ay ku jirto annaga oo guddili beesha ah waxaanu ku waafaqnay sahamada ay beeshu annagu codkaygu horta maalinta waa wadani yaa la hadin codkiina hal maalin bay taladuid ku soo noqotaa waa maalintaad ku ciilbaxaysaan xisbiganna waa xisbiga dimuqraadiga beeshayada iyadoo cududeeda iyo miisaankeeda labay kugu soo biirtay sahan ay sahamisabay kugu soo biirtay mabaadiida xisbiga oo qanciyay beeshayaday kugu soo biirtay danta shacabka somalilan baa kugu jirta horumarka somalilan baa kugu xidhan sahankaas wuxuu soo baxay inuu xisbiga wadan yahay xisbiga ummadduuba hawday xisbiga horumarinta xisbiga cadaaladda iyo sinaanta talada maanta aan ku siinay aniga afka dhalinyarada ku hadlaya waxa weeyaan maanta dhalinyaradu ka fiirsi badan in badan oo ka mid a codkooga waxay kugu aaminayaan adiga waxaa la doonayaa mudane inaad soo dhisto dowlad ku dhisan aqoon oo qof kasta meesha aad u magacaabayso uu ahaado qof wax weya right position right person jooga geesta kaleeto waxa halkaas hadalo kala duwan ka soo jeediyey salaadiin cuqaal waxgarad iyo sidoo kaleeto marti sharaf kaleo munaasabaddaasi ka soo qayb galay waxaan leeyahay xisbiga wadani ilaahay guushaasi laakiin xisbiga ugu cadaaladda rooni waa xisbigaa maanta gacaddiinna ku jira guushii waydun haysaan aqoonyahankii iyo hablihii iyo mutacallimiintii iyo jaamiciyiintii iyo sagandarigii halkanaa kulmisay halkanay isugu yimaadeen 18 May dabaaldegeedii oo kale ayay gaashaanbuur iyo ardaayada kaleba soo mareen hambalyaan leehay hambalyo hambalyo ballankeennu waxa weeyaan wadani oynu codka siino maalin walba waxaynoo ballanahayd inaynu awoodda soo bandhigno taageero aad baad ugu mahadsantihiin annaguna waan idinku garab taagannahay waxay inoo ballanaa kol haddaynu isugu nimi go'aanno aynu qaadannay anigu maanta wax kale odhan maaye siyaasiyiin ugu horreeyay profeser buuba oo iyaguna halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxay tilmaameen ahamiyadda ay leeyihiin taageerayaashani ku soo biiray xisbigu waa guul waxaynu aragnaa saansaanyihii waxaanan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dadka halkan isugu yimid kolkay ka baxaan magaalada inay wada galaan meel walba ay tagaan xaafad walba ay tagaan dadka u sheegaan waa cusub inuu beriyey waa cusub oo la yidhaahdo gaashaanbuurta wadani isu kaalaya cabdiraxmaan waxaa noo ballana inuu dhulka soo dhiciyo inuu dadka walaaleeyo inuu hagaajiyo ilaahayaa ku guuloosiiye allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar gabagabadii murashaxa jigada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciru ayaa taageerayaashaasi halkaasi ku soo dhaweeyey waa runtii farxad weyniya inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan aadka loo qurxiyey ee sida wanaagsan looga shaqeeyey cududuintay la-eg tahay magacay ka muuqataa waa ayla tahay weli ma dhadhowa somalilan maanta isbeddel bay doonaysaa waxay doonaysaa qaran inay dhisto waxay doonaysaa inay qoqobka ka baxdo waxay doonaysaa gidaarhadii la dhex dhigay in la burburiyo
asa yeesho kulmiyo waxa ka muuqda inuu kuwii horena siyaasadeynayo qaar cusub ma dhigay ma samaynayo hadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay ikhtiyaarkeeda wax ku doorato waxaynu u baahanahay in dadku xornimadooda ku socdaan wa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV Hargeysa